maamulka sare ee shirkadda leedhka siisa magaalada Burco ee Heeko oo goor dhaweyd warbaahinta la hadlay waxa ay ka jawaabeen cabashada maalmihii u dambeeyay shirkaddaasi loo soo marinayay baraha bulshada ku kulanto. Maareeyaha shirkadda leedhka ee Heeko oo ay hareere joogaan xubno ka tirsan boordka sare ee shirkaddaasi ayaa si wada jira raalligelin uga bixiyay ciid kasta oo cabasho ka qabta adeega shirkaddaasi bixiso, waxaana ay sheegeen in 15 bisha lixaad ay soo socota ay shaacin doonaan qiimo dhimis ay u sameyn doonaan macaamiisha shirkaddaasi ku xidhan. Heeko waxaa la aasaasay 2014 bishii March ayaa la aasaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan tog dheer ka sii jira 4 shirkadood ka kooban ayaa ku midoobay. Midowgoodaasi hadafkoodaasi wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leedh tayo leh isla markaana nabadgelyo leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leedhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buuxa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahadii, shirkaddu waxay ku guuleysatay ilaa 2014 inay 2 jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeye 0.79 ayuu halkii kilowaad maray. Runtii sanadka 2020 shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd diyaar bay ahayd qorshihii maartay saddexaad wareegii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Markaa waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha 16-kii in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Cabasho ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye bulshadeyda mar walba anagu waan u dhigan nagu lahay, waanan raali gelinaynaa. Raali gelin ayaanu ka siinanaa shirkadduna. Waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ray saliim ah oo shirkadda wuxuu taray iyada u dhigan nagul, shirkad waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiisheeda. Runtii hadafka koowaad ee shirkadda Heeko waxa weeyaan waa raali gelinta macmiilka weeye. Cid kasta oo talada noo soo gudbisa oo tala waxtara noo soo gudbisa waxaan u leenahay xafiisyo runtii aanu ku qaadano ayaanu leenahay oo jaranjaro ah. Mar walba waxaan u dhegan ugu lahay waa 4-10 saac Heeko nuu nahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboolo wax sirifka aanu hayno waxwayna dhaaf karaan. Laakiin waanu ku raali gelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno waanu ku raali gelinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa macmiisha mar kasta wixii cabatana ay si saliiba kadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniin Soomaaliland baa wada leh oo boqolaalkuna waxa ka faa'iideysta intaas oo shaqaalaha baa ka faa'iideysta oo haddana intaas uu qoyso noolka noolo waxa weeyaan shaqaabuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad ee gobolka ka jirtaa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay, cidda ku xadgudubtay dee legal sharciga ka tallaabsataa iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa wixii ay uga soo baxa iyadu sharcigay ku leedahay. Geesta kale maareeyaha shirkadda Heeko Khadar Jibriil Aadan waxa uu ku taamay in shirkadda Heeko qayb weyn ka qaadato waxtarka bulshada isla markaasina leedh bilaash ah ay siiso goobaha fuliya adeegyada aasaasiga. Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin darajada ay kala leedahay aanu si sirri u bixino. Waxaa tusaale inoogu filan oon tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood shirkaddu inay si firiya ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso isbitaalka weyn ee magaalada. Runtii markii hore waxaan ku qaadi jirnay qiimo 150 aan ku qaadi jirnay, lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr 10 sanadooda 200 oo kun oo doolar baan ku leen. Leedhkii iminka waxa weeyaan waxaan u dhignay mashiin annagu aanu leen ku leedhka ciludoobay leedhkii cilladka ka timi mashiin baan u dhignay, mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubna annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin inuu isbitaal u yahay dowliya oo boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si firiya dabkaasi ku baxo isla markaana xataa anagu aan maintenance ka bixino oo gulubka ka gubta iyo kaka waxaysma dhaqaalihiisa anagu aan bixino oo qalabka aanu gelinin ama gulubadaan gelinin kuwa caalamka ku baxa yihiin oo aan ka dalabnay dibadda aan ku dalabno mugdi kasta ama shaarac kasta oo magaalada ka mid ah layr baa ku xidhan. Qof kasta oo customer kaga ka mid uu ogyahay halka uu yiraahdo madow uu yiraahdo layr baan ka doonayaa waan ugu xidhnaa, wax shardiya ma leh. Annagoo dadkayaga ugu xajaleynana adeegaana bixino waxaanu 40% sidaasoo kaliya kagama hadhno. Waxaa jira wax kasta oo horumar oo gobolkan ka socda, hadday wadooyinka yihiin, hadday abaaraha yihiin, hadday yihiin dadka danyarta ah baahan yihiin afrintooda ay yihiin, intaba waan ku qayb qaadanaa annagoo aan TV-na ugu yeelin cid maartay istusaynin ayaan ku qayb qaadanay. Waxaana nooga dadka muxsiniinta ee hawlaha u taagan
أيان التعامل خاتم نوجن قندون إن شاء الله تعالى شركة دو إن هنا يسمي يسمى مشروع أي دتك الدنيا تعه هي حرف ده يدي بيده مقالة ده أي قيمة ديمس إن وجو سمينسو أفر أي دي بي ومقالة ده كم ده إن سيدا حافظ كوسار حافظ على الحسين حافظ سامري إيمانية حافظ إن آدم سليمان أفر تاع حافظه وحوي عند دتك كل عسان بقى كنور وحافظي أنتي هراء أنتي عند دتك دم بكسو بيرين وين أيها كنور شركة دو واحد كسي سا قيمة 0.4 أما 40 سنتي أي كسي سا قيمة إن يلو أو دتك دنيا تاعه وحسكب حينين أي كنور ينتع حافظان وعسا شركة دو واحد قصة ما يساي إن دتك دنيا تاعنا إلى على سؤال عندك كويس مر والبنا وين كور هيسا حكم ده دتك هير برع شركة ده ما أنتوا دكم ديسين وحق بيالة ده إيه والله دجالك قبيالة ده وحويان وشركة ده كليه يعني وحويان كم ده يسن أي دتك هير برع كلي ودليهين أي ود عشدان ويان ده ما أنتوا ود عشدان ويان ساعلها دتك الله حرو رنت الشركة ده ساعلها دتك الله حرو إن دتك يجا صوقتها كان اعتسوا مال لنا أيها كنتا شركة ده يدو ما كنتو قف كنا كما قسمنا ساعد الله على ساعد صوقاته أيهم بالوحرة ساعد داسي مرك الوحرة بوان علدنا ويكيني كرتا ساحنا وين نقوم كرتا وآلد ويين ولي بدي انت بدان أن كوالد تجيد اللي نقصه تتشابين مرك واحد صورة قال مرك قار إنه يقف كلف تجيس كل ياريسو إنه شركة دانا كوغابي سنة واحد صورة قال ويين مركا شركة دايدو أقونتي يفرس ميغانين لك عشانسا يعني واحد كو حاليسا إن دي قفكي أي كقعب السنة دي ليلة همارك الحماطة اللي يسوي بدل مارك أي شقين السنة وقفو سوك عدن لقي بدلو مارو بقفكي ساقات شوي سولي هدو يسكي بدليو هدو يلا قفك عاسي ساعات داسي ويقو دي رينسا وانت لو مي سامو أي هدو يسوي شوي سولي با كوقن عو إيلا كوقن عو لو بقلق بدلا دل وحويان شركة دو قريها قبتا مبحي سوء وحويان دادكو قريها قبتا مبحيان شركة دو مبحي سوء هنتي ده واحد وقتين دباتوي قد سبعة بيرد عن قريهو قريه جبتة ده فينيس بقى جبكرة قف قيسقى إسكي وجبكرة حاله بدل بكون جبكرة لكن واحد على أنت بدل إن شركة ده ليلا قريه جبتة بقى شركة ده جبتي تحسين ده شرعي أنا كم فردوه لكن واحد وين وحي شرعيا شركة ده مركز على بعرو شركة ده أيلاتو أما دلها النقطان أما قريها النقطانة ده يلا بحسه شرعي بقى لكن ده شرعي بقى ده لا ده لكن شركة ما أورن كرتوا واحد كستود ده جبتها وشركة ده لما أورن كرتوا ده تعلق ما أورن كرتوا تحسن لما أورن كرتوا أف كستو معمول نوع هدي واحد قارم شركة ده إنه تاجر سيستو إيه إنه شركة ده مرور بالشعب كده لا درين تاعي أو درينك شعبك يدو لا درين تاعي إنه قرشية شيء ده مرور بأي كشرتو خرو مرنت معمول شيء ده يقبل كده يدناها جود إيه لا ده هي مارت قبل كلية هبة إنه هو مرتي سكتشر تو أي تحي شركة موادين أي ليهين حلما أن شامع حسن هذا نو كم إذا قلها بورك شركة هيكو أيار رأي الجلسة الشعب وينها رير برعو وحنا وده كقى ده إن شركة جوان هرو جوجا ده قيمة دميست الضبكة ما بيشاء إن هرتكو أكره الكل وحلا لو هي عبشاء إيه شيرة إن أكره الكل دونه هدي له كلو هدي على بورك ورياشة شركة النهاي إن على هرة قرار وقال لي إن سنة كلا بكو يلواتك قيمة شركة الليل كا لنمو ومركو ربو قرشاها وهو هاقوان شركة وقال لي ما هاقوان عديمك اللغو قصبايسو أما عديمك أي لغو ريح دي وحال مركا وقو بشارين هرت الشعب كا إبشان شون شرية توكيدة قيمة لمستي لهير قليل يو شركة وحالة تتخيب برعا oo dhowr boqol oo qof ah ayaa ku shura koobay oo leh shirkad meel kale ka timi maaha waa shirkada qura ee wad gobolka ka jirta ay reer burco khaaska u leeyihiin weeye Soomaali waxa ku lagu ahay ku maamadaasay waxaan u sheeg si xirka daran waxaan aad iyo aad dadka reer burco ugu bishaareena in leyrku burco uu noqon doono hadii Ilaahay ka dhigo imkana arki doontaa dhina ku arki doontaa inuu noqdo shirkad ugula wanaagsan ugula shaqada wacan waxa la lagu hay cabasho ee saxa ee jirada laga biinayo hadii wax jiraan maxamed matan gabal ahsan tv burco